Assalaamualaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Kulanti haboon daawadayaal meel kasta oo aad joogtaanba. Waa barnaamijkeenni mowduuca maanta oo aad nooga barateen anagoo horta idinka raali gelinayna qadarka yar aan dib u soo dhacnay. Waa barnaamijkii aad uga barateen mar walba in aan kaga hadalno idin soo gudbino mowduucyada markaasi xasaasiga ah ee loo baahan yahay in laga hadlo. Anuu Amnu Dhufaysa ayaa idinla socodsiiya brogaraamkeenna farsamada quruxda badan la Cabdixakiin Alfiqi ayaa inoo jooga. Brogaraamkeenna waxaa inoo soo diyaariya waa Cali Naajin. Caawana istuudiyaha waxaa marti noogu ah idiin soo gudbinaya markaasi labo qiso oo runtii aad uga heli doontaan idiin qiiro gelin doona marka ay warkaasi idiin soo gudbiyaan. Waa Najma Cusmaan iyo weliba Faadumo Faarax oo labadooda qiso aad mar dhow daawan doontaan, bal aan horeysiyo oo aan ku soo dhaweeyo Najma. Najma iyada soo dhawo, ku soo dhawo University TV. Najma, Najma waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed runtii aad u firfircoon, waa hooyo caruur haysata, markaasi waxa ay haysataa ilmo ah special needs, iyada oo markaasi qisada idinka sheekayn doonta. Bal aan ku soo dhaweeyo Najma. Waxaad haysataa wiil yar oo markaasi isagu ah Down syndrome. Dadkuna inta badan ma fahansana marka la yidhaahdo Down syndrome, waxyaabo kale ayay ka fakarayaan. Marka ilmahaaga Down syndrome-ka ah, goorma ayaad ogaatay in uu yahay Down syndrome? Waa dhawaha walaasheeda. Wiilkayga wuxuu jiraa 15 sano hadeerta. Wiilkayga curadka waaye, 5 caruurood leeyahay, magaciiga Najma la dhahaa, as you said. Waxaan ogaaday Cabdulaahi markaan dhalay. Markaan saas u dhalay ayaa waxaan ogaaday inuu qabo xanuun, because dhinaca markaan uurka lahaayo dhan lama ogeynin. Qolka markaan dhalay waxaa ku jiray takhtar oo caruurta xisaabsan. Takhtarkiiyaa wuxuu arkay inuu cunuga Down syndrome qabo. Anana maba aqaanin ba Down syndrome wax laga wada, waxyaabaha lagu garto. Marka asiga sidii ku ogaaday ayuu idhahay cunugaaga maxaa lagugu sheegay, wax layguma sheegina dha. Marka anaga haddaan Soomaali nahay, Muslimiin nahay, cunug waan eeyeynaa hadduu Ilaahay lixdiisa lixaad uu dhammaystiray. Alxamdulilah, shukr baa muhiimadda taasaanoo ah. Laakiin ilmahan Down syndrome ka qabo different feature leeyihiin, sida ilmaha autismka camal ma ahan. Ayaga feature-kooda waa sankooda gaaban, indhahooda sida Chinese-ka u eg, dhagahooda gaaban. Marka feature-adaas uu asiga ka click gareeya ayuu, maadaama asna ahaa takhtarku qasus caruurta. After 1 week ayaa isbitaalka markii laygu hayay waxaa la ogaaday inuu qabo xanuunka kaleer lagu sameeyey Down syndrome-ka. Marka intii aad uurka lahayd, 9 bilood aad uurka lahayd, waxaad martay dhowr iskaan. Marka may kuu sheegin oo may kuga odhan ilmuhu abnormalitygiisa waxba may ka hadal intii aad uurka lahayd? May, walaahi badanaa waa lagu ogaadaa uurka markaa leedahid, marka especially markaa Down syndrome qabtid cunug uurkiisa, because qoorta the back of the neck markii scanka 5 bilood lee saarayo, the back of the neck always biyaa ka buuxsama. There's ways ayaga haddana mar usii fahmaan. Laakiin alxamdulillah wax dhib aan maray xataa ma aan jirin, just min qadar Allah markaan dhala la ii sheegay. Waa tahay waxaan jecelahay bal inaan markan aan idinku soo dhaweeyo annagoo halkaa kasii wadi doona clip yar markaasi oo idin tusaya nolosha Najma Cabdulaahi yare iyo dhammaan faamiliga. Waa kana clipkee daawasho ah. Ilmaha maanta disabled-ka ah ee halka jooga ma arrintan aynu u samaynaynaa. Today's child is tomorrow's adult. Today's adult was yesterday's child. That was me. That is Jamaat. That is Cabdulaahi. That's everyone. Aynu halkan caawoonin caruuraha qurquruxda badan aynu arkayno. Hooyooyinka ilmaha dhibaataysan haysta waxay u baahan yihiin in dirisku un ciidmo, in ninka ilma la dhalay u ciidmo, walaashina u ciidanto, wandayna lagu yidhaahdo go to the spa, anaa kaasi haynaye. Hooyooyinka dhibaatada haysata inuu wax u karsanayno waxaa ka mid ah not because waa lagugu caayayaa, because waa lagu fahmaynin. It's big different. Mar badan keer garaynayna waxa lagugu caayayo, laakiin aad keer garaynaysa aan kuu sheegay ma ku fahmayaa. Marka dadka la hadlan ku yidhaahdo saaxiibadahay ma ehelku soo wacaan, ay igu dhahdeen oo aan ku dhahday xalay maan seexan ama less 14 days tirinjirada kamaan degin oo adina go downstairs. Waxaan ku dhahaysaa waan daalanahay anigu nafti bay haysa, bal daalkaagu wuu ba'aya markaad seexato, anigaygu waa forever.
in watay kilibo in kale ayaan markaasii aan idin soo gudbin doonaa oo ka hadlaya in nolosha Cabdullaahi yar balse aan dib ugu soo noqdo in Najma in Najma markii aad ogaatay in uu yahay down syndrome qalbigaagu suduu noqday maxaad la kulantay maxay markaasii dhakhaatiirtu ay niyadaada ku dajiyeen maxay kugu la taliyeen walaahi horta markii kooga sida hadda maanta waxyaabo badan loo ogyahay oo Google la haystaa iyo taleefannadan oo casriga ah yaala before markii wixii lagu sheego waa in aan research sameysa laabri tagta oo wixii soo ogaataa isla markii wixii saada u fahmayso ma loo fahmeynin daktarka markuu ii sheegay ma fahamsanay ana ani waxa ii daran waxa waa cunugay oo lixdiisa lixaad Ilaahay u rameeyay marka cunugii saas uu eego alxamdulillaah yaani wax kama maqna wax dhan ma ka dareensanay marka ayagana waxbay si gooni u arkay ana si gooni aan u arkay warqaday isiyeen warqadihii aan akhristay wix warqadaha sheegay dhan aniga cunugii uguma jeedi except yaani feature-ka bas markaasay waxay ii direen in scan in the heart haruta oo down syndrome ka qabta badana waxay ku dhashtaan hole in the heart haye marka scan-ka ii direen ma qabo asiga in hole in the heart alxamdulillaah waa marka in only one mild down syndrome isagu because haruta down syndrome ku inta badan qaar ba waxay qabaan condition kala duwan heart problem bay qabaan waxay qabaan in ma hadlaan in laakiin sugtiis waa mild marka wax kale oo dhibaato ma qabo alxamdulillaah shukr bil alamin laakiin waxaan qabnaa learning difficulties like arurta meshay ku baranayeen daadisa wax kale u gareysan oo baranaa laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin very friendly way we socialize kareyan and xaaladahay in markay yar yihiin sida arurta kale inta ma ula jaan qaadayaan oo waa yaani waa very delayed way waxay qabaan also low muscle tone way ka jiljilcan yihiin arurta kale een socodku kasoo daahaa gorgorashada kasoo daahayso waxa kasoo daahayo een waxyaabo badan kasoo daahay very behind way markii la dhahayo 15 sano jira waxa laga yaabaa sida inuu wax u qoro year 1 year 2 ama so very delay way laakiin markii arkaysid he will show yani socialize wuu kula sheekaysanaa wuu kula qosla meelna waa ku fiicanaa meelna waa ku xunaa laakiin alxamdulillaah shukr bil alamin ayaga dhorna u kala baxa in watay bal waxaan jecelahay markan in aan idin soo gudbino clipkii aan idin balan qaaday ee ahaa Cabdullaah yare iyo waliba nolosha family-ga taa shaan dad my friend before oh I saw him and saw me he hugged me I saw him is done the wall of my class السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مجعي هو نجم عثمان وحان دكنهي مغالده لندن وحان هايستا شان عرورود ويلكيغو عرودكا ايا وحو قبا داون سيندروم هو كلا بها دور نوعود وحو ميدكو قو وحا لا دها كروموزوم 21 ان عبد الله جورن بريغنسي واحد دواتا ان مر ملهينين الحمد لله الشكر بالعالمين ان وحا لوو اركاي حنونكا ماركو دشتي markuu soo soo dhashay ayaa lagu arkay in taqaatiirti igu dhaheena ma ogeeyti in ay dhaleysid wiil xanuunsan because badana waxa la ogaadaa marka 5 bilood uu kala leeyahay aanan ilmiyaha soo ogeynin Cabdullaahi wuxuu ka bilaabay mainstream school from reception illa year 6 high school kiisana wuxuu aaday special needs sababtoo ah uu la qabsan waayay in iskoolada mainstreamka ah marka ciyaalka weynaadaan wuxuu u baahan extra care iyo maxay hada extra plan sidaasi aawad ayuu ku bilaabay school special need Cabdullaahi school special need ku wuxuu ku dhameeyay year 10 haddartan wuxuu yahay home schooling mashallah oo aad iyo aad ayuu improve gareynaya and home schooling ka wax aad aad dhibaato u leh ma laha cunuga wuxuu inuu barta fiican more social care and social life ka iyo waxbarashadiisa u sii sareeyso inu cunuga barto waa more independence which is he's doing hadartan wuxuu sameeynaayo alxamdulillaah alshukr bil alamin I'm so good yeah. I'm proud of myself right you're proud of yourself mashallah so good I'm proud of myself Cabdullaahi waxa uu kasoo daahay socodka waxa kasoo daahay gorgorashada iyo hadalka
عبد الله also وحو أهان جرى المها أن هنتظا أت فصي أوه أو يعني وحو أسيج على هذا ما هي وح كلا أنت أنسيكرين أخوذها أن لكول مع عبد الله وح كمد أه مجع على لفتجا أن وكوستوفوبك ما لها أتك وحيرن كما هلا وكبخا also مركو يرادو كمان كما قال جرين ديارة مكرة أن مالا قاركود مركي كو عسبيهين وكبخا مركا وقت بادن ايا انجليي انكو بارو انو آت كام كانخذ او وحياو هاسنان انو كسو بحو مركا انا حدرتانا ما شاء الله مركو حاو every time challenge انو اسكو سيد غري سيد واي challenge كو كوات وكو سو باسنا الحمد لله شكر بالعالمين وحو اهدو كامان انو قلو ايو محالة دهاي ايو ايمالها عصب كي لواد وحو اها لفتيغ inu koro kaasna waa ku dhacna ila hada dibka naga haystay kamid tahay kii saddexaad wuxuu ahay flights ka wuu koro alxamdulillah abdullahi wax barashadiisa waa ilmaha kaleente ko halma aha very slowly ayuu ku soo kacaya alxamdulillah ana waqti badan ayaa la galiyay ana abdullahi sida hadda wuxuu jecel yahay wax yar inuu akhriyo phone-ka ariyada inuu isku xirxiro ana مور وحو كجعليها لكن إنو كوميونيكيشن سمايو قفك لديلو قفك لباشالو وحبرشي ديسا إن يربي أسو كردوسا بلشدة هادان صوب مالين هاي إسبشالي إلمها حانونسان أولويس والا نقلت كرايا إلمها حانونسان مقعي أيا لغوعا وحاس نوح واناكسان ماءها عنوغان إلهي آساس وأبوري إنا ماركت عنوغ سودة ويستين ماهاني عنوغ إن مقعي لغوعا مخويدة bashal la dhaho cunug xanuunsan ay qabta wax laga fiican yahay waa qofkiin qalbi jibiyo wax wanaagsan ma ahan waxyaabaha aan kala kulmay bulshada waxa kamid ah inay cunuga in yar iska fogeynayaan some of them qarkood waxay rawaan inay ku caawiyaan for example markan hada diyaarad uu ka heenaayo ama diyaarad markan saaray diyaarad horteedo meltdown ku noqday markaas wiil oday Soomaali ah ma sha Allah wuu rabaa inuu caawiyo laakiin wiilki odaygu way isfahmi waayeen because wiilkiina waa frustrated oo ku noqday meeshu taagan yahay xaalad xun ahayd marka adeerkii waxa la rabay inuu dul qaato oo dad asigoo dad xumeeyneen uu yimid masha Allah inuu na caawiyo u yimid laakiin hadalku ku yiri cunug waxa adeero doqon ma tahay ka kac dhulka eragaasna wax wanaagsan ma ahan sababtoo ah cunugii ka waran oo dhulka fadhiyay saas buu u dayay hooyadii qalbigeeda ka waran marka marka Soomaaliya waxaani ka codsaneena hadaan hay moomoyinka qaba special needka iyalka afkiina maaragtay kalmada tayib halaga sheego yaa waxaan odhana waxa keenaysa aqoon dara keenaysa marka dadkeena way jecel yihiin inay na caawiyaan laakiin sidee nagu caawin lahaayeen nagu caawin lahayn inay ka soonin marka waxaan jeclaan lahayn inay mor ay ka fikiraan inteena hadlin Abdullahi hadertan mashallah misajidku aada oo suutu kada wax dib ah aan arkayna hadertan ma is jirin laakiin misajidiisa Soomaalida ma oo suuado misajidiisa Hindida ayuu aada misajidiisa Soomaalida still problem ayaan ku qabnaa waan u baahanahay dadkeena inay nagu caawinaan ilmaheena inay dhaxgeliyaan community-ga Abdullahi wuxuu noola mid yahay iyalkeena kaleentay waxaan maanta treatment oo different ah u sameeyna ma jiro extra care kaas oo madama oo special need yahay aan anaga dhinacna ka soo go'do maana ma tusna ciyaalka inuu special need yahay cunugan waxa tusna inuu markuu time out u baahan yahay sida kuwa kale inta aan asigana time out la geliyo haduu behavior kiisa baad noqdo ciyaalka waxa loo baahan yahay inaa kuligooda hal laga dhigo ma ahan in different laga dhigo marka masajidiyadeena Soomaalida waxa ku codsaneena in hal naga dhigan ilaahay dhinaciis anaga dhan halaan kanahay aniga waxaan diyaar u ahaa inaan caawino hooyo kasto dhibaateysan sababtoo ah aniga dhibki waa soo maray waxna waa soo bartay alxamdulillah shukr bil alamin marka yaani wax dhibaato insha Allah taala ma arkeeno ilaahayna mana tusinaayo marka wada jir in waxaan loo sameeyaa fiican ilmaha bilis guriga lagu haanin ilmaha kala halaga dhiga ilmaha banaanka ha loo soo saaro ilmahan soo cunuga kala naf u qabo asigana naf u qaba sida cunuga kala u rabo inuu ciyaaro asina u raba ha isdhihin cunugan ma ciyaari karo laakiin wuu ciyaari karaa maanta haduu ciyaari karin biri wuu ciyaari karaa waqtiga qaadanaysa oolaadeen in waqti la geliyeen u baahan yihiin alxamdulillah shukr bil alamin waxa soo rafaadno
أن ملك استعد كان عن كسر إبن الحمد لله إلهي وحنا قصي إن ما أنتنا لجستو إن البيان وولفير سنتر أيا نوبلن خادي إن نسي سو مال أن المهنة وحكو برنا أو المهنة وقت قوقتان إن ما المها إيتها إن شاء الله تعالى وإذن رسول سعسين إن بوستر كينو أنو أيوكو يالا إن مرك الحمد لله dadka degan East London oo dhan ee inta ka gaartay inta imaado insha Allah ta'ala waan is arki doonaa soon waxa la dhahaa hope and happiness rajada always way jirtaa wariyadeena way togetherna waan sameyn karnaa haduu Ilaahay raaho marka Ilaahay rajadeena ha noo rumeyo waa tahay clipkaasi runtii sida quruxda badan looga soo shaqeeyay een waxa duubay waa calinaajay on aad ugu mahadcelinayno programkana soo diyaariya waad la socotaan waad aragtaan Cabdullaahi yara sida markaas noloshiisu ay isu bedeshay hooyadii Najma markaas ay u la dadaashay in uu markaas noqdo ilmo wax kasta qaban kara hadii aad jeceshahay in markaa caawo aad wax su'aalo weydiiso telefoonada shaashada hortiina ay idin ku qoran yihiin waad nagu la soo xiriiri kartaa in su'aal aad weydiiso hadii aad tahay markaas hooyo dhiban oo aan garaneynin meel ay ilmaheeda ay geyso ama ay la xiriirto in waad la soo xiriiri kartaa inta in studio caawo ay la joogto iyo waliba hadii aad doonso nambarkeeda intaba waad nala soo xiriiri kartaa sheekadu caawo kuma beegna halay kuma dhama intaas oo kaliya Cabdullaahi yar waa down syndrome waxa markaas studio nala joogta hooyadii Najma oo ka hadlaysa condition kasi waa condition waxa kale iyaduna studio ha nagu la sugan waxa weeyaan Fadumo Faarax oo iyaduna in aad aan idin ka sheekeyn doono idin la socodsiin doono markaas in xanuunkeeda iyo dhibaatooyinka markaas uu leeyahay waxa weeyaan xanuunka la yiraado isaguna meningitis Fadumo ano kugu soo dhaweynaya in Universal TV in xanuunkan in meningitisku in goormo kugu dhacay waa maxsanta aamina aan wando wahay xanuunkan wuxuu igu dhacay 2011 labadii kun iyo koobiyo tobankii hal maalin ba madax ay xanuunay waan iska sahalsaday xaafadan joogay shaqadeedan iska tagay madaxanuunkayga uu iska sii batay waan iska sahashaday runtii madaxanuun waan qabi jiray laakiinse madaxanuunkaneeta uu ka duwanaa madaxanuunyadii kale igu dhici jiray maxaa dareentay markaa qandho tiro badan luquntayda oo stiff noqotay markay luquntayda stiff noqotay baan dareemay inuu meningitis yahay runtii by the time aan isbitaalka ku cararay ja infection ki si xun buu ii saameeyay markaa intaanad hospitalka tegin already knowledge baad ka haysatay oo waa la socotay waxa uu yahay markaas meningitiska iyo haa dabcan waan garanayay meningitiska and wuxuu dadka ku sameeyo iyo symptoms kiisa waxa weeyaan madax xanuun tiro badan qandho aad u kulul luquntaada oo stiff noqoto oo dhinacna aad u jeesan karinin haa bas inti markaan madaxanuunka iyo qandhadii markaan isku arkay caadi baan iskaga umaleeyay laakiin sa stiff neck markay igu dhacday markaan khalqalay oo isbitaalka ku carraweeyaan ayaa shakiyay aan shakiyay markaas isbitaalka baan aaday isbitaalka markaan aaday straight away coma baan galay marka aad oo soconayo agaaga ku soconaya aniga agayga ku soconayo ayaan galay haye isbitaalka markaan galay isla markay coma haye marka comada ma miyad gashay laakiin mise iyaga ku galiyay may waan galay comada isla markay haye waxa war igu dambeysay adigu anigu miirkayga toos wuxuu ii soo noqday 20 December August waanan isbitaalka aaday muddo lag 4 bilood ah ayaad kooma ku jirtay adigu 3 bilood kooma ku jiray toos laakiinse bisha 4aad waxa muddo qof dunida ka maqan dunida joogo iska hadleeyo su'aalada dadii weydiis waan ku jawaabi laakiinse okay maan ahayn but 20 December bay maskaxdeeda joosta soo noqotay
واتهاي مركا مركي دكتوركا إن أي أدقشي كوما ذا أدقشي وي باريس بس ما ينو دبنا وي أوجادر إنه ما نشاي تسي هاي وي كرتين سلمارك إنه ما نشاي تسي هاي ده وين كي بيجو باللابين لكن سجا إنفكتشن كي فيرال إنفكتشن كا مسك حدو كل رفتي سباين كي يجو كل رفتي and لمو تدبا وحلو يرفام الكيغا تدباتن كا تدبا 72 hours كا وهريسو haddii ka soo kacdo nasiib aan leedahay markay 72 saacadood ka dhamaatay waxay ku dhayn way noolaan doonta laakiin se cabbage bay noqon doonta wax xusuus ma yeelan doonto waxa iska ahaan doonta cabbage haye barala isba ku dhuftay markaas lama ogeyn markaas laakiin xil maskaxdu ku dhuftay delete ba ku dhacay waxay xasan doonto ma lahan iyo cabbage iska ahaan doonta haye aan odii waxa lagu yiri oganted lahaw so komadi wan kaso intan komada ku jiray aaminay saddex jeer baan dhintay haye odnu ku istaagay wana istaagay saddex jeer haye family kale oo sheega way dhimatay haye amar laadna iska soo kacay aan markaas ka bacdi caadi baan soo toosay haye maskaxda taa dhaxdhaxaysay markaa saddexda jeer wadnaha ku istaagay in inte macni bishii mar buu istaagay ma garan karo walaahi laakiin sa waxa lagu yiri saddex jeer clinically pronounced dead oo de makiinada inta korontada lagu garaaco la dambeeyay kici kari waayo oo la dhaw way ku deysay then markii dambe alxamdulillah alshukrulillah ala dila dhinta waan soo noolaaday qofkii waqtigiisu dhamaadun baa dhintay markaan soo kacay waxaan dhahay odayga ma la hadli karaa haye wad xasuusatay isla markii dhaqaatiirta waxay ugu dhahayn ha oday ma leedahay haye kasan kureha istaqfulla gabar Soomaali baa itimaaday gabar Soomaali kurma ii wici karto odaygayga haye ma oday baa leedahay ha oday baan leeyahay nambarkiisa baan dhiibay waa la wacay waxa lagu rikay wadada kula hadli rabta kan nambarkii baan dushad ka xafidsan tahay ba aha haye soo dhaqtarka wiila kaftay wuxuu wari bank card kaga nambarkiisa isi haye waxaan ku ruxay ugu tiri isbitaal baa joogtay ma meel isku dhacayaan joogna haye soo maskaxdeeda waa joosto ma garat wax problem ma qabi alxamdulillah but test baa la igu sameeyay waxa la ii sheegay luquntayda inta ka hooseyso inay abidkad ii shaqeynaynin marka adigu markii aad indhaha soo kala qaaday aad ka dalbanaysay inanta inay odagaagan in ku wacdo marka adigu miyaad dareemaysay in aan qumcaagii agaagu shaqeynaynin mise maad istareemin ba wallahi waad istareemaysaa in aadan wax ku shaqeyn karaynin haye because markaad qofka u bilaabmo markuu soo kaco waxa ku wada aragtay inaad fariisato moqtay wax bas bay ugu dhigana dhulka ay u riixay haye oo culus oo culus iga culus iga tanbadan markaas waxaan u maleeyay daaweyn iyo xiyeen isiyeen iyo in sirta lagu xirxir waxyaalo badan baan isweydiinay moqtay soo qofka kaliya ku arri kartid waa qofka adduunka kugu dhow waxaan odaygayga weydiisay wax u jiraan maxaan la socon lahayn ma lagu hibaa liga gooy anigu maskaxdeeda waxaa u maleeyay lugaha iyo gacmaha in laga jare haye qofka la amuu ma dareemaysid saxa qofka la amuu qofkan weydiin karno waxa weyn odaygayga haye soo waxa anigu yaaban ba waxa la igu yiri paralyzed baan noqotay from neck down dhaqtarka intuu fartiisa si igu yiri fartaada yar abidka saas uma dhaqaaqayso waxaad dareentay markii newskaasi aanad filanaynin ama markii aanad filanaynin lagu sheegay isla markaa newska la ii sheegayo odaygeygana wuu la joogay dhaqtarna waa loo yeeray psychiatrist ah haye aminay isla markaa ilaahay waxaan weydiistay niyadeeda ka dhax weydiistay ilaahayow sabar isi sabar isi aan ku sabro xanuunka i hayo sabar isi aan ku sabro wixii aan sameyn jiray oon sameyn karaynin oon sameyn kari doonin ilaahayow caafimaad baan kaa baryay xoogna waan kaa baryay haye soo ninkii psychiatristka wuxuu igu yiri yaad u xanaaqsan tahay haye waxaan ku yiri waxaan la'ee riyo dheer iyo riyo gaaban haye
riyadeed gaaban waxa weeyaan wixii ii shaqeynayo inaan ku shaqeeyo wixii ii kaco inaan isticmaalo hadday far tahay farteeda inaan isticmaalo sidaan ku heli doonana maxay tahay waxa weeyaan kow inaan ilaahaygayga aaminsanahay diinteyda labo inaan perseverance leeyahay inaan dulqaad leeyahay dulqaadka xanuunka dulqaadka macal dadka isbitaalka ka wada shaqeynaya oo dhan aan u dulqaato familkayga iyo asxaabteyda inaan u dulqaato xanuunka fisiyoga iyo xanuunka xanuunkayga inaan u dulqaato ta saddexaad inaan dedication leeya inaan mintido oo nafta is agdhigo ta afaraad visualize anigoo kaba qoob dhaadheer ku socdo inaan maskaxdayda geliyo oon ka shaqaysiiyo dakhtarka wuxuu yiri dhib ma qabtid absolutely runtii waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan dad badan saameyn doonta caawa sheekada markaasi faadumo iyo weliba dee sheekada najmo wiilka yar ee markaasi aad kiliibkiisa aad nala daawanaysaan haddaan dib ugu soo noqdo najma iyadoo runtii dadaal aada u fara badan samaysay uu ahaaba weliba ilmaheedii ugu horreeyey ee ay ku curatay iyada oo qof yara oo aan kala garanaynin noloshuba waxa ay tahay oo hooyo cusub ah haddana la dadaashay runtii iyaduna hambalyo ayay mudan tahay najma markii runtii waxyaabahaasi ay kula soo darseen adoo ina yara ilmihii kuugu horreeyay hooyo uguba aa tahay ilmahaagii curad uu yahay maxaa ka mid ahaa markaa waxyaabihii kula soo darsay carqaladihii aada la kulantay korinta cabdilaahi yare bismillaahi maasha allah jasaaka allah kheyr waa la ii caabiyey waxa maanta maasha allah ilaahay kheyr ha siiyo hooyadeeda iyo walaasheeda aada iyo aada cabdulaahi role model ay ahayn walaalkeygi yar aabihiisa familka dhan maasha allah waxa waaye cabdulaahi wuu yaqaanaa ilmaheena special needka ah qofka soo reys garaya iyo qofkaan soo reys garaynin differentay u kala yihiin there's a bond between them jaceylka adiga hadda maanta haddaan dhigo he runs ayeydiisa cararaa because wuu ogyahay ayeydiisa kuraskiisiina wax weyn ku laheyd wuu ogyahay ayeydiisa inay moodadan mi ee jeceshahay asiga markaa haysatid family support waa wax muhiim ah waayo laakiin dad waxaa jira maanta la joogo oo cunugii guriga ku haysanayaan intaba support la siinin oo isdhahayaan amaa lagugu caayaa amaa lagu dhahaa heblaayo cunug xanuunsanay haysataa marka mentalitygaas markaa qabno wax manoo hagaagayo absolutely weliba qofka markuuna haysanin qof wuxuu sheega ama caawiye ama meelu kala xidhiidho wuxuu noqonayaa inuu baqo oo markaa gurigii ilmihii ku haysto ilmahana uma fiicna honestly sometimes your own family a kaa bilaabaya la dhahay heblaayo cunug xanuunsanay haystaa heblaayo cunugeeda weli ma soconaayo heblaayo cunugeeda weli ma hadlaayo laakiin waxa waaye inaa strong ahaatid waayo maxay kula tawan kaga bixi karnaa waxyaabahaas oo kale wallaahi waxaan aga bixi karnaa intaa ignore gareyno waxaana waa nimcad ilaahay ku siiyey waa inaa ku xamdisa aa ku shukrisa maanta dada haysaninaa jirto malaayiin dadaa dhiibooyaa jirto ku tuugsanoo xataa ilaahu disablka isi adigaas ilaahay kugu nimceeyey there's a reason ilaahay adig kuu siiyey ma ahan in lagugu soo habaaray ma ahan in cunugan dabeel ee martay wa soomaalida ee dhahaan laakiin ilaahay wants to see the way you gonna treat this child jannadaadaa shaqaysanaysaa laakiin maanta ani haddaan qariyo aan asxaabteeda ama waalidkayga ama familkayga ka qariyo maanta meeshuu taagan yahay ma taagnaa lahayn maanta waxaan ogahay maanta familkayga anyone aan u geeyo cabdulaahi waa aga tegi karaa albaabkaasaan ka dhaqaaqi karaa waxaan ogahay inay always there for him yihiin even though 100% waxa aniga siinaya ay siin karin laakiin kalsooniyaa jirto wax la dhahayo famili qaarkooda waxaan arkay kalsoonidaas haysanin oo aada u baqaayo xataa haddaa dhihdid xataa abaaye seek for help cunuga wax yar waa xanuunsan yahay dhasaa maya ana ahaan jiro adeerkiisa ahaan jiro awoodiisa ahaan jiro iska caafimaadaha ma laga yaabaaba markuu qofku uu mentalityga haysu sidaa uu ula dhaqmay ilmihii inuu ilmihii dhibaata sii gaadhaboo ilmihii uu dhilay fara badani kusoo dhaco halkii la caawin lahaaye
ilmaha wax la bari laha ha because waxyaab badan oo la kulmeysa ana caruurta markay yar yihiin wadankan ma sha Allah yaani wax badan aan lagu supply gareena wax badan aan lagu offer gareena wixii si garee caawinaad raadso laakiin cunuga marka mar guriga ku haysatid development delay badan ku dhacaayo laakiin marka ayuu qaadatid cunuga lagu la dadaala waxa la ogaanaa level ku yahay haddii ilmaha dadan autism ay qabaan waa la diagnose gareena ayuu because sometimes waiting list ka aad u dheer haddu maanta macalin ku dhaha xataa cunugaaga inaa caawinaa rabna u allahu gareeha caawiyo waa ka carareyna anaga marka absolutely in marka ma jirtaa in hay'ado gaar ah oo aad ugu la soo shaqeysay oo caawiya dadka Soomaalida oo markaas dadkaas ayaguna u tagi karaan meelaha aad ka soo shaqeysay oo aan ahayn like your family oo ku caawiyay aniga waa Masha Allah wadankana wax ku bartay jaamacadna ku dhigtay waxaan intaan Cabdullaahi hore ka aan dhalin ka hor ana waxaan ka shaqeeyay school waxaan ka shaqeeyay special needs school ee waxaan ka shaqeeyay mainstream school and year 6 kuwan kalantan abe ahaayeen the reason why aan ugu shaqeeyay number 1 waxa ahayd ina mo barto ciyaalka go'aankana yaani ma ahan wax aan ka soo shaqeynayo muddo ma ahan waxaan ka shaqeeyay markaan ogaaday Cabdullaahi lugahiisu inuu ku istaagi karo markaan ogaaday Cabdullaahi inuu independent yahay like hadaan dhaho base-ka Cabdullaahi oo maaragtay ina problema badan qaba taqaatiir badan leh waa shaqeyn hadaan dhaho isku ma keenin kare markaan ogaaday Cabdullaahi inuu okay yahay ila year 6 asiga iskuulada caadiga u aaday markaas special need aaday school so then I start ina la shaqeeyo macallimiinti because wixii waa soo bartay keegan ku soo bartay laazim ma ina buug iyo qalin soo qaato keegan markaan ku soo bartay ayaan hadana waxyaabo badan akhriyay waxyaabaha dhibaayo waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxyaabaha ay ku xun yihiin iskuuladaas la soo shaqeeyay also waxaan qabi jirnay whatsapp group iyo ee telegraphyo markas ama zoom classes ayaan waxaan jeclaa always ina wacyigelin ka siiyo okay marka in wasabiyadaas iyo class zoom classes ka sada ayaa dadka ka wacyigelin jirtay in haysta caruuraha special needs ka ha rubiyadaas waxa ku jiro dhan special needs caruuraha haysta waxa always jeclaa ina caawiyo dadka hada soo baxay dadka ana waxaan si garee jir dadka iga siidaa dheer so marka dadka hada soo baxay honestly they find very hard yani nolosha gabar ayaan dhawad iga soo wacday Africa wixii taaganta waxa inika haysatiin anaga ma haysano absolutely appreciated so anaga oo haysanan waa ka dhumanuna yeah so marka waxyaabaha saajiran in runtii in waxyaabaha in aan aw program kana u qabanay in aad wacyi gelino in aan tusno dadkan markaas haysta caruuraha special needs ka way kala wada duwan yihiin inagu caa waxaan ka hadlaynaa on Down syndrome ka laakiin caruuraha special needs ka ay runtii aad bay u farabadan yihiin oo kala duwan yihiin waliba marka in aan wacyigelin siino in aan tusno and there are places that people like ku caawin kara meel walba oo ilmahaagi lagaba yaababa ilmahaagu inuuna wax weynba haynin oo markaas uu u baahan yahay in yaro caawimo waxa dhotole maybe inuu tagaa normal school yeah ha laakiin marka ay noqoto Soomaali ahaan aan la baqanayno oo ilmihii ayna waxba u tareynin en runtii en daawadayaasheena runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa ay inala joogan en Najma iyo Faadumo daawadayaasheena ay u gudbinayaan markaasi experience kooda life ka markaasi ayagu experience gareen ay la kulmeen iyada waliba tii mar walba alxamdulillaah ayuu oranayno mad muslimna aynu nahay haddana dii ilaahay wuxuu kugu yiri anoo anaan ku caawiyaa aduuna is caawi haddaan dib ugu soo noqdo Fadmo and runtii telefoonadan way farabadan yihiin bal dadka daawadayaashan waxa jecelayna markoodana aan iyagana siiyo horta intaana Fadmo ku soo noqon halo salaam aleekum aad baan ugu xumahay khadkaasina ugu go'ay laakiin haddii aad u baahan tahay inaad nagala soo xidhiidho and studio awa Fadmo iyo nala jooga Najma shaashada hortiina ay idin ku qoran yihiin nambarradu waad nagu la soo xiriiraysa in Fadmo and waxay nambar saadiga hospital ku jira oo runtii dhaqtarkii uu ka tacayba oo u sheegtayba isla markiiba inaad tahay strong dhaqtarkii intee leeb ku jirtay markaad koomada ka soo baxday markaa kadib
isbitaalka waxaan ku jiray muddo 8 bilood ah markii koomada ka soo baxday kadib markan koomada ka soo baxay kadib fiisi yahay si ku sameeyay may from coma ila ma waqtiga physical injury doono 8 bilood baan ku jiray waxa ii ogoleyn inaan ooyo ama inaan is calool xumeeyo horta ilaahay mana dagaalami kari wixii kugu dhacbo inaa alxamdulillah alxamdulillah wa destiny gaaga ilaahay ba ku qoray mid labaad hooyaan ahay caruur baan leeyahay ilmahaygi hooyo odaygaygi marab inaan niyad jab ku dilo ilmahayga soo isbitaalka 8 bilood markaan ku jiray waa la iga kaxeeyey waxaa la igeeyey tuulo rehabilitation center ah oo magaalada ka baxsan meeshaas markaan tagayay waxa ii shaqeynaysay hal far kaliya haye farteeda midigta gacanteeda midigta farta marka fartaasi mar dhaxayadu shaqeysay markii hore may shaqeynayn fartaas haye fartaas waxay shaqeysay maalin maalmaha kamid ah 8 bilood gudahood aniga ku jiro aniga tukanayo niyadan ka tukanayo qof muslimad baan ahay markaas ma xibnahay kama dareemayn hadda saas dhahayaan iyo in kale so waan ashahadanahay dhaqtar ba ii maanta wuxuu igu yiri maxaad sameynaysay waxaan ku yiri waan tukanayaa markaas aaminahay ma hadli jirin ma neefsan jirin luqunta layga duleeliyey tuboyin baan ku neefsan jiray ha den haddaan hadlayo aan khayr badan ilaahay siiyo odayay wuxuu ii soo gaday board ABCD ku qoran markaan rabo in dadka la hadlo carabka keliya baan ka siin jiray dadka carabkan oo yeeri jiray carabka keliya baan ii shaqayn jiray soo markaan saas dhaho 24 hours na naas baa ila fadhin jirtay soo carabkan ku fiiqi boardka ii soo qabanayaan markaas horteeda istaagayaan soo a b ila ma z bay taabanayn letterkan u baahanahay ishaan u jabin letterkan u baahanay ishaan u jabin markaas way form grenian centerska isugu geynayaan saasaan ku hadli jiray soo dhaqtarka wuxuu weydiiyey maxaad sameynaysay waxaan kuri waan tukanayay wuxuu ma ku celin kartaa salaada sameynaysay kii ugu wixii ugu dambeeya sameynaysay waan sameeyay hadana fartii kor u kacday fartii shahaadada ha wuxuu igu yiri dadka ku celin kartaa waan ku celiyay markaas wuxuu igu yiri your index finger moved buu igu yiri adigu ma ogeyn waxaan ku waan sameyn doonaa bal ii sheeg bal hadana waan sameeyay wuxuu igu waad sameynaysaa aaminay bartaas waxaa igaga soo baxday jid nal baa iga ife means waxaan maskaxdayda ka sameeyo dawa ii kacaya maxaan bilaabay ma taqaan inaan dad ka salaamo inaan cararo ordo inaan garbahiga saas ka siiyo markaas maalin odayga waa yimaada uu ii sheekeynaaye markuu ii sheekeynaya asaga iyo gabar nadeertee waan qoslay markaan qoslay garabkan baan ii nuuxsaday because waagi hore markaan qoslo waxaanaanji dadka garbaha ka qoslo markii garbihii kuu soo noqday qosolkii baad ku dareentay maya markaas odaygeyga wuu dareemay because wuu garanayaa si wanaagsan hadalkii buu sii wada qosolkii baa sii batay gabadhii way fajacday waxay ku fajacday qofkan iska togan oo halkan garab keliya nuuxsana ma fahantay isdhaqaajinayo aniga najma baa waa dhaqaajinoo kula dhaqaajina mootahay ana waxaa la yaabay wuxuu qosolka iga joojin laayay markaa dakhtar waa wuxuu ku yiri gabadhana dadka si qoshaysa aad way kugu soo xuyay iska daa markaas wuxuu yiri garabka u dhaqaaqay soo gacantan fartan iyo garabkan iska dhaqaaqay jiray rehabilitation center kale igeeyay waxaa la igu rakibay makiinado makiinada saan bay iga siinaysaa dhiid koob ka agtiisa saas qaandada la isoqday waxaan ku yiri maxay tahay makiinadan waxaa la igu yiri makiinadaas way kuu shaqayn doontaa ta ka bacdiyo waxaa rabtid kusoo qaadanaysaa iga fuji baan ku yiri makiinada okay maxaa dhacay waxaan ku yiri anigu makiinadii ma xukumayso waxaa laiga fujiyo haye soo waxay u malaynayaan denial ku jiro waxaan ku yiri anigu I am not in denial I'm determined no I refuse to be disabled way kala tahay moogtahay waan aaminsanahay inaan baahida gaarka ah qabo laakiinse
مرنا ما أقبلايو هدان أقبلو آمناي باكين كاس بان كوتشيري absolutely yeah أنا ونا باكين كاس وان ديدي نانجلو مري هيسنا وابد غراتاي وادي غانا لفديا استوديا إكا شاكينا يا exactly إلهي نولو بويسي نولو شي خوري ما شاء الله beautiful باي حيد تان هادنا ما شاء الله ويان T 2011 way ku joogsatay tu kalaan bilaabay haye haye maku ma ooyo ma dhaw alla waagi hore waan socon jiray waagi hore waan ordi jiray nool cusub ku bilaabatay waxaan da ala balday maanta maanta inta ii koraday maanta aniga gurigeega masaxday kaliyay maanta aniga maxalla cuntada kaliye karsaday haye maanta aniga kan sameeyay you know waxaan ku farxaa waxaan I count my blessings ilaahay wuxuu isiiyay baan ku xamdiyo oo ku shukriya absolutely inta soo kaliye kuma koobnaanin my your determination waxay gaareen in aad noqoto business woman waan noqday haye ma taqaana waxa la yiri and noloshayda nolol kasta the wa journey soma absolutely kulligan waxaan ku jirnaa safar safarkayga gaarigeyga dhinac kale buu waacday markaan socday waxaan jeclaa inaan dadka guriga iibsho oo iibsado oo sii iibyo noqdo haye meel derba tixanise ah waan sameyn jiray waan sameeya haddaba haye laakiin se may taas waan ku fikiri jiray ma sameyn jiray waagaas dad baan u shaqeyn jiray hadda laakiin se madama aan guri fadhiyo waxaan go'aan ku gaaray inaan aniga isku shaqeeyo xoogii bay iga batay maskaxdii way guuxaysaa iskama fadhin karay absolutely so guri iibis boring buu kugu noqon haye magaranaysa because waxaad ka iibsanaysaa qof baad ka iibsanaysaa maya online ka iibsan kartaa guriga waa qof baa u dirsanaysaa waa lama soo eegay adnaad soo eegaysaa haye I wanted something else. What haga chin sadron si ibinise? Aha. Aso haga chin si ibsan isa dartit. Syndicate ana kodot badan an sa samayna. Marka waxa tiro an kabaxay ka. May kaas has ka socdo. Haye. Then bahi ba itimit. Bahi da aniga itimit. Aniga kili umba daremi kara. Absolutely. Dukamati ba waxan ka waye dar an xirto. Haye. Oy anfaco. waxaan is weydiiyay maxaad sameysaa hooyaday ilaahay Jennifer dosaha ka waraabsho iyada dhar iso toli jirtay haye intee noolayd ah intee noolayd shiid quruxsan ba iso toli jirtay iso macbileen jirtay shiidadkii waxaan ku riday hooyo qof mu dhar sameeyo say wax u jiraan adduunka horumaray laakiin dhar aan anaka xiran karno ma lahan hooyo waxa uu tirmaan dhayaa sugeysa haye hadda بدل ربطت أدي واقع بلعب absolutely وحان كوري thank you هوي هي بوغي قلم بانقاتي وحان بلعب إن ديساين كريسا دو وحيالة بدن سميستو وحيالة بدن قرطو دترات سدو أن لكاشا دو وحان كو فكري سيدي جورناليست ياشا إنجريسكا كو سورات سدان هي سو مالي باتي قحوتي باتي جيس باتي مسلمات باتي يا كسورات سن هي ملحن موقت هاي سو وحان سري سيدي وح سيدي اكس فاكتر عمل سمي هي وحان سمي فيديو وحان ادري داتكا هي ميل والبا ميل والبا هي فيديو جاي جدا بدن با سو بيبي داوضي سو مالي بدن ادري لكن سي قف سو مالي او بابليكيشن كسو سمي مان اركين and dad badan ba soo dalbaday dadkii soo dalbaday hal gabar baa ku guuleysatay haye oo designer ah sidii x factor baan sameeyay haye panels baan sameeystay gabadha cadaan ah gabar cadaan baa ku guuleysatay abaar marin baa la siinayay and waxaan noqonay qofka ugu horeeyo oo fashion adaptive wear ka sameeyo adduunka baan noqday mashaallah sida in daawadayaashayna markaas ay shaashada ay kala socdaan aan ugu celcelinayno waa horumarkii markaas ay faadumo ay gaadheen iscaawi ilaahayna ha ku caawiye haddaan dib ugu soo noqdo Najma runtii marxalado badan ayay la soo martay Cabdullaah yare iyo conditionkiisa oo qaarna ku adkaadeen qaarna ay oo reeri ay ka soo gudubtay
محاكمدها إن مرحلةها الله صامرتي عبد الله هي وحيابها كو أذق وحيابها إن وسمية وحيابها وسمينكر وحيابها إلى إمريكا إن أبوطان سو وجودبو محاكمدها نجمة عبد الله هي مركو يرى وهاي فصل إيتر واحد أهان تحمو عروت أتكو تحم ستن فود عنجر السوفت مشت عن تدل الشيدو هي وقتي وقات إلا ذي 4-5 years عمر مركو قاري أيان كبدل لكن وقت بضن إنا جلست واي عنتذين عادي وقود أدبت قرية مركو أدبت قرية لا بشي وقود أقا عيوما كبدلي كرتد أذيقا دب 4 years أقو ووحو بدلي إنو ماركتاي تشايس إنو وحكست هذا وطابتو لكن وحاسو نوا إنا إكو إنكاريج قريسا إنا أود أفتد لي ماهان شيغاس أجعلي هاي وكل شيء كرا عنك forever كاسلو استعماله لكن إنا هاتت وهاي flexible لا sometimes بكلنج وسيني سيد school dinner كإنا قف سحدت معلمين تينا ده كور على لي مدامو هذا بالبلاوي هاي إن معلمها وأسيج جعلي هاي his favorite food at school for example fish and chips إياه كبدنا ويجعليهن معلمات عم نكون ده بكلنج school dinner كريك وحياه أصلاً ويعاونيسا وحياه هو نعباني هاي مركو يراي وحي أهد ونعباني سوري وحي أهد شوبين سنتر هذا ليفتيغا إلا هادو نعباني هاي ليفتيغا وحو نعبانا إن ميلها كوستوفوبيكا عما هاد سيد استوديوكا عما دراما سنتركا ميلها أصلاً هادا ما شاء الله لكن وحي إنا قطي إنا فر إكسامبل سوق ومركان آدا كلي يوتو عرورتك لو أختك مع مدى أما أبايا أما فاميلك أنا half an hour at least أم pick up قرينا ألاب أدن هدن أن كوع العلينا ميلو هودا سو هلاس ألوق بصد الله environment كميشا atmosphere كميشا overcrowded كنو ودي بجري ميلها آدك أبوك بدن لكن the more and step by step أبري الحمد لله he's nearly there هاد وحان آد بربلم أبوكبنا diyaarada wali muraacay muraacay adiga 3 times oo raacay lawmar sweden ku aaday marna dubai ku aaday ila dubai muraacay ila dubai was target markan ku dhahay target wuxuu ahaa maadaama short journey aaday aan aruurta kala badan dubai holiday u geeyo ani hooy ahaan I felt bad waxaan taaganahay let me do it like wallahi dream ila ahayd honestly أنا كبران صاحبنا أد أسكوكو في عنا أد عبد الله أجعل ما شاء الله كبريا إلا كحيسي إلا بوركا وفي عنا إلا ديارة دمركي لكوراي أيو ملتان قري وده ديارة دمكوراي ورفيوس قري هاي وده سوماليات هي تريد إنو نعاويو خير إلا هسيه ما شاء الله داد كين وقلب جيل عنا لكن داد كا the way to approach عنا غمخان واحد آوع كلا أنسي قارسي سنينو إنا قولو تشيدين بي أنا قولو تشيدين ناوع عاسا كدارن هاي مركاسو حين أذيرو كع أذيرو هوايا هديبيني كع أذيرو كع دقون هاسكا ديجينة أنا قولو دالن ومان تدن نيكم كورف هذا أي إنسان نو إيقام حائرة جزاك الله شيء كذا نبحط أبو حماي السيبة حتى إنو وحسي إنو وحق دبات السيد جيسلي بموليد وحتر بويسلها أي نو كوس وا بروبلم كان خبنا هدا سومالينا هو حواي أنا وكنا وعينه أنا كعابينه. Absolutely. حتى حبنا جماعة ما وقتها. وما هاي سنة. هذا قصد دفيرة. والله صفقة أقصو بحى. He wanted to help. Yeah. لكن أذى هو هاي frustrated. دي لو كنا كبرت. تقني هذا راك كعباسك. هاي ذا حديمن. كمان إلى سعته والله إني كرق فيرس. إني هذا الشرب تنقسم كنا ماي. Just leave it, you know. Yeah. ده كأنه وح وبهينهين. Educate كرايو. Absolutely. It's not like واحد بلاودنا ما. ودسو سعودواي إن قفقة الوعي لقي فري هبلي you know it's a simple ها أدي كم باتا no you know أدي حد ما أنت فنا ودهوسا because you don't feel the pain absolutely لكن قفقة لو قارنا يا أكو قارنا قارنا إلا قفقة أوسكارا لقي part of his birth certificate وكنا حافظ هبل عند جنا هاي محمد علي علي دها هدي الله محمد علي ما نقهانه سنة كدرة لونها هذا ونورمال نقطه صنعها نورمال نقطه لكن مركي الماء هذا يريهن عمل هذا بدنا وحن كبخنا عروتين مركي باك هوم جيسنو عروتين انت مقاعد لغموه هدي لغو عيني إن سالنت ويا لغو عا every household هدوته قولها
عن كان كستو ماركتين وحكا خلدن like in a silent way like back home straight up الوغ شيغي وا كيسان اها وا كيسان هورتيسه mentally داوع واي absolutely ان رنتي كل ان سؤالك كو ايدي ويدين لها اياب افك كو دفتاي ددكينو مكادو ايكتو ان عرورتا اما با ددك ديباتيسن اي انت لي ماركتي ددكينو رنتي ما فهمسنا ادنا وين او دبينا دينعاس وعي قال رنتي اد وناكسنا وا ودان een xafladaha bilowdayna sameysaan 18 December oo kale waxa sameysteen big gathering dad farabadan isku yimaadeen een ideada iyada halkay doonseen idin gaado walaahi 18 December waxay ku bilaabatay anigoo maalin storyda dhibaatoan aan qabno aan ula sheer garay wiilal walaala aan maalintaas la isbarana haye markaan u sheegay wa ma sha Allah DJ Naeem DJ Kasha la dhaha bulshada wax badan ku leh wiilashaas waxaan jooga xaafada walaalkayga Maxamed Hollandays maalin ayay iska jiil gareenayeen ana waxay iga dhigtay in awareness bixiyo waxa fiican maanta waxa anigaaga fiicanahay in aan ii sheegtid waxa aad iga fiicantid inaan ku sheeg you know in aan wax share gareysano yaa waxa qabalna sanarka ani isma dhaheen maanta yaani the way hadda maaragtay the way oo loodiga eventigas kidib sidoo noo laga soo xariiray bismillaah ma sha Allah wiilashi markaan u sheegay dhibaatadan maanta jirto bulshadeena saan waay aniga maanta lacag mani weydiisanoy wax mani weydiisan all aniga rabo waxa waay social media diin maadaama big platform qabtiin ina wacgelin ku dirtiin markasto haye waxaan ina hadda kacna waay wala wada jiifa hadan Soomaalina wa basic ina kasoo kacna أنا وحن كي كرا if I say my child is special need لكن هدان قرينايو أنا مكعاي ولقي واجيفا وأنا قرينا عنوجا لكن أنا ما أنت I'm proud who I am you know yes. I'm willing أنا جو proud إن أهاي and I'm willing to help my people for those one who أو كأنوا لكن دتك أنا أنا جو وتراي قرينوي والله دت بدن وحد جرتان له هو you know what dad haka baqin ila hay ka baq absolutely take this child out yeah. let's go out waxa ku dhahmay dukaanka igu soo wareerina wadankan waa la yaqaana you know hal mar lagu fiirna law mar lagu fiirna Soomaaliya ku caayneeso waxa laga baqay waxa waa heblaayo inuu disable wadato waxyaabaha sa laga baqay marka wiilashan walaalahay u sheegay waxay dhahayn in that minute very emotionally naqdin honestly haye markaas daqiiqadaas aan la joogay ay go'aan gaareen anna in my mind december dan waxaan rabaa 18 december ina maalintaas uu wax sameesto laakin i need the push qofka markuu wax push u baahan yahay ani maalintaas hata hoolal iyo wax waan raadsaday dadaal la tashatay sometimes some people waxay rawaan inay ku push garaayaan laakin gadaal ku sii dhigaayo absolutely you have to go forward raja is always possible waa adaan ka dhigi kartid possible so wiilashii markay in waxay dhahan isla markii we are here to help let's just do together we are here to help wa ku caawinayna walaashayna maxarata ina saw wax u sameeyneena haye wa soo tartay markaa xafladda sameeyay wa sheekaysana meetina sameeyayna bismillaah ma sha Allah 18 December is was my dream day that's the day ana hata wallahi inaan u choose gareen maalinta wa ayay ka soo go'da maalinta haye ayaga choose garee and it was amazing night absolutely maxaa ugu talagashay markaa habeenkaas soo socda dadkayna u sameysaan habeenkaas waxaan dhahnay was beginning somaha so we just called it as awareness night habeen aan soo wacgelinayno dadkeena and we only had 100 guests waxaan ku dhignay hido restaurant haye within a 24 hours to 48 hours ticket was sold quickly haye markaa waxaan ogaanay baahida loo qabo absolutely you know for those one who out oo hurdadka kacsan waa laakiin yeah for those one who sleeping still rabna iyaguna way ma doonaa one day wallahi that's our dream our dream waxa waye ha in together wax loo sameeyo hada ani maanta sameeyay by Fatima sameeyay adiga aad sameeysin everybody was sameyn kara laakiin why not fadhiga kacna absolutely waa mid loo baahan yahay in Najma sheekadaas imaata ay ino sheegtay in ay ku wada daydan dhamaan een waalidinta markaasi u baahan iyaguna caawimada ee nadaawanaya inta waliba aan daawanayna inta nadaawanaysa u soo gudbiso iyada waliba waqtigu aad noogu yar yahay jaclaan lahayn halka ka sii wado een Faadumo hadalkii ugu dambeeyay runtii Faadumo een wheelchair baad adigu aad haysataa laakiin dibku uma dhigin business uma baad noqotay waxyaabo dad soconayo lugaynaya aan
أنا قاعد كرين أياد ما أنت قاعد لكن تكليه ما أنت الموضوع الصوماليين أباهن إلا فهسيو قف كمركز يسوي ويل تشير كوتا أباهن أكسس كمالها وفرها بدن أدلق اللي كرتوا قاعد قاعد أنا قاعد بنوغير تمك هذا اكتمل هانس كوني ما عند الصومالي هان أرت الصومالي داني ماركت وحيال بدن بنا خلتن absolutely أولا مهما هي ذا يرتوي خلتن تحي هي وحيل وحاكم مع مهنا جيس جنا ما قالوا هي جيس محي ما قالوا جنا ما قالوا هي أما بلاية وين اللوك العطا أما إل العطا هي سو ما قال سو بلش هذا يذا بلاية بنكنا هاي هو جنا دينا وينو دي دين ها حد مال أكسس بقولنا نوما بسمعين أيام بقول نو بدل علينا ما معها يا وين قاعدين نو بدل علينا مين ديكشنري يا ما قرأت تاسو عن سكت دايما تقعنا ما معي هذا وده يبغى بحوجيري ما آخره من تقعنا قفل قف جيزة إن ده لا يوم تجد كارت تاسو ما قرأت إلى دين إيش هلا كودنا إلى دين إيش ميت بقى كودنا هاي سو سومالي ذو ميت بتكور إيو إني محالي رد denial بيكوتشران. in denial absolutely. so ما قرنيست. مركان كو عن عروس تغي وحلقو في رسنا سيد فريكشو إنها تعمل. هيه. so ما قرنيست. إنها هروق مروي وحياة بحاس. أو وفيري. ها. makeup بيمرسنته. إعلام بيمرسنته هاي. makeup كمشت كسو يبسطان كسو يبسطان. absolutely. قف من رأيتك. إعلام كوان مرسن كرا. ما قرنيست. because of هذا لذا سيتو حابن أبرتي ميكب إن المرصود أنا جاب إسبرايبو هاي سو كرني سيد you look so beautiful thank you very much إن كوشة عاود من دوني thank you very beautiful much. هاي وحن لا يا بنا هاي ميت كله كبر بحنوسن نينكي بقى تيجي كبر دنيتو واد غورستي إلى أهي بقى كأنه 20% of the UK population were disabled بعد ذلك نوحي نقدن يكو وين نينكاس ناكتا كتاكي أساقنا ويكود إكرتا ميتاس يدو اسكو ميكي ناكتنا كتاكتو نينكا يدنا ويكود إكرتا هذا for example أنا ونينكا يغا موسان تيكين ويلا تشوغا absolutely ولي بعاونا استوديو ها إيو إنلا تشوغا behind the camera وان أمهر علينينا so أدقا قمقعي عثمان هي عثمان ساكن ما قاعد وين كبد المتقن دعاء البحش ما شاء الله دعيسين هي هي لكن فيري صومالي ذا هيرو بويا هاي absolutely انت كده يشم بدن سبب ما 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 ميوسن واجب كيس أحين قبلني أوجع على أو يدو قري وذا شكت وكسر كحيستي إنه نقضه ميوسن واجب كيس حتى وحن إلهي بقى أوكي أنا يدو ما يسوي إنسان محا صومالي ذا كان دي معجزة محا هيرو كان دي أنا ومانتا دو حنوصل لها ميان كعرر لها ومي هيرو من أهان لها ما أهان لها ما أنت حنو بين كتل ما بينا أنت هانا أنت أنفى هنسنين نرشو واحد هاي مركاسي سو صومالي ذا ها أغاذان قفك اللي بعتد إن لغن عن إلهي إنه قفك وحو كاني حدي وحكو قود عانا دي وحكا سوات سمين كرتا ما أنتاني واد حرر النقضة بايلوت بايلوت ما رو إنان برتو وات سمين كرتا وان سمين دونا قفك سعونا يلا متهاي anything 2020 وان إنان سمين كورونا دا إغا تشوشيسي سو ما كرنيسي الله إلهي واتن كآن تشوغنو الباب بذن بانو فوران أنا كم حان لغربا وحان لغو باهاية أن نيغا كورسيغا كوفر ديو إيا إنتا لمد أه إنان أغانو إلاهي چانس كالو نسيي نولوشا البابية بدن بيلاي راحي أدي وفر ديس قران كاغا باران كرتا أف عربية باران كرتا لوغادا كلا باران كرتا حدا وحكا لسامين كرينين تلفونا دا كو ترجواني كتا تجوان كو لغو كرتا سو هورتا دا هالغا كعو أن غاما يسقبسنو أن قايلينو aan celebrate greyno waan noolnahay waan dabaal degayna yes jis waan nahay dadan rabno dhaha janada ma galeyno laakiin se waaniga horeyna waa tahay hadalkiiba waa xidhiyahay faadumo ayaa soo dhameystirtay aad baan ugu mahadcelinayaa najmo iyo waliba faadumo waqtigooda qaaliga ay caawina siiyeen idinku wax wacyigeliyeen laakiin fari kama qodnaan leeyahay waad arki doontaan programa dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa horumarka ay maanta higsanayaan iyagu oo gaaray kudayda ayaanu leenahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaa programkeena caawa ee mowduuca maanta ana mid faysaa idin la socodsiinay
فرصة مدرسي والفقي صوت دياريها برجرام كنوع على ناتشي ونادو جمهد علنا إنه تندبوا كل بدونه ملك صوت شو كتام واحد لنا هبي ونكسن.